markii kulankaasi soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax kaasi oo sheegay in wufudaasi ka socotay qaramada midoobay iyo urur goboleedka Igaad ay isla qaateen 4 qodob oo kuwaasi oo ku wajahan xiisadda ka taagan deegaanka Tuqarag gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo faahfaahinaya waxyaabaha ay isla qaateen wufudaasi waxa ka mid ah hadaladiisi waxay noo yimid wafti oo wato Maxamed oo ah Igaad wakiila oo ah Soomaaliya ee qabsan iyo Soomaaliland ku xig iyo ku xigeenkii ee qaramada midoobay ku xigeenkiisi iyo wafti kale la socda ayaa wada socda ee waxa loo socdaa inta waa iska garanaysaa saxaafadiin waxa weeye arinkii Tuqarag ee waan wada hadalnay hadallo badan baan islaafsanay meel fiican waa noo marayaan afar qodob baan ku wada hadalay waxa weeye in xabad la joojiyo in xabad la joojiyo in ciidamadu meesha jooga wada hadli karaan in maxaabiista la isdhaafsado hadii ay ta hore hor gasho wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan wixii hadal ee xuduudana aan ka wada hadlay dawladda federaalka Soomaaliya